kulanti wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka tooshka iyo toddobaadka oo aanu idinku soo gudbin doono dhacdooyinka ugu xiisaha badan toddobaadkaasi oo kooban soomaalida iyo caalamkaba wararkooda ayaanu halkan idinku soo tibin doonaa waxaan aad kala socon doontaan daawadayaal baraha aanu ku leenahay social mediaha sida facebooka iyo youtubeka qodobada ugu xiisaha badanina waxay kala yihiin Iran oo qiratay diyaaraddii rakaabka ee waddanka Ukraine laga lahaa ee burburtay toddobaadkii hore in ay mid ka mid ah gantaaladeedu ku dhaceen taasi oo ku noqonaysa Iran ceeb weyn oo waddamadu ay afka ka dhowraan in ay diyaarad rakaab burburiyeen Cabdikariin Qalbi Dhagax oo ka hadlay qabashadiisii iyo qaabkii loola dhaqmay ee ay dowladda Soomaaliya ula maamushay warbixin ayaynu ku eegeyn gudoomiyaha Faisal Cali Waraabe ee xisbiga Ucud ayaa lagu soo dhaweeyay si heerkeedu sarreeyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland iyadoo dhoola tus u noqotay madaxweynaha Soomaaliland ee Muuse Biise Cabdi. Sarkaal ka tirsan ciidanka qaranka Soomaaliland ee Ciidda Bari ayaa dabley hubeysani ku dishay bariga gobolka Sanaag meel magaalada Cirigaaba u jirta 60 kiiloomitir. Sarkaalkaasi ayaa warbaahintu shaacin hase yeeshee dableydii dishayna. ay halkaasi ka baxsadeen xisbiyada Soomaaliland ee Ucud iyo Wadanina waxay shir ku yeesheen magaalada Hargeysa iyaga oo ka warwar qaba go'aamadii dhowaan ay soo saartay guddigii dhexdhexaadinta iyaga iyo xukuumadda in ay fuli waayaan qodobadaasi iyo qodobo kale ayaynu ku eegaynaa tooshka iyo toddobaadka waxaan ahay Yuusuf Cabdalle waxaad ka daawanaysaan baraha aanu social media-ha ku leenahay waxaynu ku sii socon doonaa falqaynteena Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iran ayaa qiratay diyaarad rakaab sidii oo ku burburtay magaalada caasimadda u ah waddankaasi ee Tahran duleedkeeda markii uu ay ka kacday garoonka diyaaradaha ee caasimadda waddankaasi madaxweynaha waddanka Iran Hassan Rouhani ayaa warbaahinta isagoo la hadlaya waxa uu si baroor diiq leh u shaaciyay in ay diyaaradaas ku dhacay gantaal ay iyagu leeyihiin kadib markii isla habeenimadaasi ay weerareysay Iran goobo ka tirsan waddanka Iraq oo ay gantaalaha badan ku riday ayaa waxay diyaaraddu soo dulmartay saldhig military oo uu hawlgal ka socdo kadibna waxay bixisay siglan khaldan waa sida uu sheegay madaxweynaha waddanka Iran ee kadibna wax ay moodeen ciidanka halkaasi ku sugnaa ama saraakiishii halkaasi joogay in gantaal weerar celisa uu ku soo riday waddanka Mareykanka kadibna waxa loo diray gantaal iska caabin ah oo kuwa qaarad ka qaarad ama waddanka waddan isaga gudba ah diyaaradaasi ayaa haba yaraatee dadkii saarnaa aan waxba ka baxsan ee shuf beeshay waddamada caalamka ayaa afka ka dhowra in ay sheegtaan diyaarad rakaab burburinteeda waxaa horey u jirtay daawadayaal diyaarad uu lahaa waddanka Malaysia oo uu waddanka Ruushku ku dhuftay gantaal hase yeeshee ilaa iyo hadda aanu qiran in diyaaradaas ay ku dhacday gantaal uu isagu leeyahay arrintaasi ayaa waddamada ceeb weyn ku ah haddii ay dhacdo hase yeeshee iminka waxaa caddaatay in diyaaradii Ukraine Airlines uu ku dhacay gantaal ay leedahay waddanka Iran gudoomiyaha xisbiga Ucud injineer Faisal Cali Waraabe ayaa toddobaadkan waxa uu ka soo degay magaalada Hargeysa iyadoo shacbiyad badani ay halkaasi ugu sii diyaar garowday soo dhaweyn heer sare aan loogu sameeyay gudoomiyaha xisbiga Ucud ayaa sida ilo xog ogaali ay sheegayaan waran xiritaana ayaa waxa uu yeelay eriboodka Cigaal International Eriboot ee magaalada Hargeysa arrintaasi ayaa waxa message u diray taageerayaal fara badan oo ku soo dhaweeyay airportka magaalada Hargeysa oo halkaasii kaga horyimay soo dhaweyn aan hore loo arkin ayaa halkaasii loogu sameeyay kadib soo dhaweyntaasi loo sameeyay ayaa isagoo meel fagaare ah kala hadlaya taageerayaashiisa waxa uu sheegay Soomaaliland in ay dib u socoto hase yeeshee loo baahnaa inay hore u socoto waxana uu yiri badbaado dalkeena maanta u baahan wuxuu baahan yahay dalkani maanta soo ku socdo laba sanado in ku arkinay saddex sano kale ku socon maayo inagoo cidno inoo imadeen gudaheena ku dumina waxa hadda ku soo darsantay caga jugleyn
iyo hanjabaad iyo baarlamaankii iyo sharcigii jirushiragii iyo executive-ki mid noqday, hal mid noqday wadalahaanshihii oo geesku xiraran oo beelihii kale ay dibadda ka taagan yihiin. Lama arag dal la wada leeyahay oo qowmiyad quri ama qabiil quri wada qaato afartii rukun oo waaweynaa maxkamadii oo jirushiragii iyo executive-ki xagaa lagu arkay inay beesha dhex yeelato judge-kii oo ah judiciary-gii iyo executive-kii kursigaasaa harsan magaasaa baarlamaanka oo isna yaa haya cidaan cidba ka matelin. Distoorka inmuu ku jira halays xambaaro, xeerka inmuu jira halays xambaaro kuma jiro. Haddana waxaynu dambaynu moodnay si looga wada muuqdo. Marka waxa weeye doorasha waa inay dhacdaa. Sarkaalkaasi ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Xuseen Maxamed Salwiye, waxaana uu ku magac dheeraa Binaate. Waxa uu haystay guuto lagu magacaabo Carmaale oo fadhida bariga gobolka Sanaag. Dabley Hubaysan ayaa dishay, lamana qaban dableydaasi ee way ka baxsadeen meeshii waxa aas qaran loogu sameeyey magaalada Ciirigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana aaskaasi ka qayb galay maayirka magaalada Ciirigaabo iyo taliyaha ciidanka booliska iyo mas-uuliyiin iyo madax dhaqameed kale, waxaana ka mid ahaa erayadoodii dhammaan ina ka geeriyooday, si gaarana uga geeriyooday ciidanka qaranka. Waxaan tacsiin uga dirayaa dhammaan ciidamada qaranka iyo raaskii uu ka dhintay eheladiisii, ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo. Innagana maalinta masalkiisanahayno ka daba naxariisto. Maanta ducuu inoo ka baahan yahay, wax kale inoo ka baahna. Saacaddiisii buu dhintay, gacan ka haqdaran baa dishay. إلهي هو نحرسته كل نفس داقة الموت نيكا مرحوم كا إما أنت هالكا ينكو أبسنو إلهي وحين ودي سننا إنو بشان الله يفتو سكورا بيو إلهي وحين ودي سننا إنكنا إلكي داتكي راسكي إنو كسيو سمري إيمان إلهي إنو مدى أودن إذن كغرنك يتمرد سمال الله نودن كسيو سمري إيمان بن إلهي كبرين فضيا إلهي كبرين إلهي سيسان ويدينينا الله نحرستو إننا سمري إيمان الله لك حويا إنت سانة وتصالة هل كسال الله وضدن بينا يا إلهي نحرستو أهو دم بدافة إن شاء الله أود كيسي وريري سينا حسينا إن شاء الله تعزيد ما حسينا إن شاء الله ومن تعزيد إينا محل ما أنت هل كنو تشوقنا جيري دي حسين محمد سلوية وكمدها عيدا كقرنكا إلهي هون حريصين الله وإنا إليه راجعون ودي الحق دي كل جانك حق درن بعد شيء يسوون أول حق لي يا شنادي إذا كغرن كم بدها سكال شهيدي ويجي أنت أسألنا هل كل شغنا عبد الكريم قلب نجح أي وحى وكهض لي حرق جيسي يسدي لوجوري شيء ودن كيتوبيا يا سوماليا جانت وقدي بتي waxaana uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu tacab iyo juhdi badan soo geliyay si uu u soo bixi lahaa hase yeeshee uu cadowga gacanta ka geliyay dhowr jeer in ay la soo xiriidhay Soomaaliya oo madax kala duwan u soo dirtay ayuu sheegay intii uu xabsiga ka soo baxay, hase yeeshee aanu dheg jalaq u siin oo uu shuruudo adag ku xiray. Cabdikariin oo u warramayay ESS TV Soomaali ayaa waxa uu sheegay sugay jirtaa dalku madaxdiisu xor maaha, dalku xor maaha, dadku xor maaha, soomaalinimadu ma shaqaynayso. Laakiin markaas maadaama dowladda Soomaaliya ay cusbeeda madax cusubna markaa joogtay oo dabcan madaxa hadda joogta markaa cusbeeday joogtay rajo arrinta ka yar fiican ku muuqatay oo maya xilliga iima muuqanin waayo waxaan aqaanaa inay dowlad goboleedyada cidda laga qabtahay ay ku wareegi jirtay si degdeg ah gacanta Itoobiya marka maba aaminsaneen ba in lagu siiyo amar dowladda Soomaaliya. Laakiin nasiib wanaag markii aan arkay xilligii dambe diyaaradii laygu soo qaaday xilli aroora lay soo qaaday layga bidixda cadceed ugu haysa marka jahada aan ku soconaa mar walba yaa fahamsana marka aan arkay jahada aan u soconaa inay tahay jaha Muqdisho wuu iga ba'ay wixii maartay walwalkii oo dhan wuu iga ba'ay mar hadii aan dowlad goboleedka gacanta iska maamulinaysay dowlad goboleedyada yareerka
aan gacantooda ka baxay oo jamhuuriyadda Soomaaliya loo dhana iyo caasimadda ummadda hadda aanu socdo madaxweyne shaale la doortay oo qayb ka ahaa dadkii doortay campaign garantis runtii waqti badan baan geliyay hanti badan baan geliyay macnaha asigu ku soo baxay in asagu soo baxo waqti aad u badan baan geliyay isaga ma ismaan maqaan aniga ismaan aan hor fadhiisan laakiin aad baan ugu campaign gareeyay baarlamaan badan baan la kulmay saaxiibo badan baan sameeyey juhdi badan baan geliyay xataa xilliyada qaarkood meelo aada cabsidu ugu badan tahay oo aan ogahay ku arkay sirdoonka iyo madaxda Itoobiya yaan gelayay xilliyada qaarkood si aad macnaha isaga si aan ugu campaign gareeyo dad badanna marka waan isbaranay oo baarlamaanka qaarkood way ii digeen waxaa la yidhi niyo hawshan adiga khatar bay kugu tahay marka dib uga bax meesha mar dambe soo geli rag baa xanaanantay iyo gabadhaba oo dadkii baarlamaanka ahaa marka waxaan anigu u dooranahay hadaladiisiina waan dhegaystay xilli hore oo uu shaqo 6 bilood ma aqaan wax saas soo qabtayna way fiican aniga waxaan daneynayay soomaalinimada ummadda soomaaliyeed inay hesho hogaamiye daacada hogaamiye dalka waa la haystaa xoreyn kara hogaamiye dadku wuu burburay dhisi kara hogaamiye dalkan baabaa isu keenay soomaalinimadu ka go'anta qofka aan aaminsanaa inuu arintaas awooda leeyahayna xilliga farmaajo markaas waxaan qaatay naftayda aan ku waayo waqtigeyga inaan geliyo culimaan fadhiisiyay qur-aan baan bilaabay fiiri markaan qur-aankii dhameeyey 3 jeer baan qur-aanka u dhameeyey oon mar ku khatir neef aray intaan soo iibiyey aan ku khantimay qur-aankii markii u dambeysayna fiiri yani maanaanre aniga qaraabo maanaan ahayn tool kale maanaan ahayn soomaali buu ahaa isaga iyo saaxiibada la tartamayaan dad fiican oo soomaaliya wada ahaay laakiin waxaan anigu raadinayaa qof leh awood iyo karti iyo capacity ummadda soomaaliyeed dib ugu dhisi karo waxaa aniga waxaana qof gubanaba doona waqtigayna kusoo qaatay qof marka dadka iyo dalka dib u xoreeya yaan raadinay subaxda la keenoo jamco ahay habeenkii galabtaas markii aan la yidhi garas u tag ee inuu tegay waxa uu ku hadlay waan iswada bedelay dhammaan rajadii oo dhan way iga dhammaatay rajadii aan ku socday een qabay dowladnimada Soomaaliya iyo madaxweyne daacada iyo madaxweyne Soomaaliya jiradii waxaas dhan way dhammaadeen xisbiyada wadani iyo xudna waxay maanta kulan ku yeesheen albaabadu u xiran yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland iyaga oo ka walaacsan in uu fulo heshiiskii dhowaan ay soo saareen guddidii dhexdhexaadinta xisbiyada iyo xukuumadda Soomaaliland madaxweynaha Soomaaliland ayaa laga walaacsan yahay shacabka iyo xisbiyaduba go'aanka uu arrintaasi ka qaadan doono wifti ka socda beesha caalamka ayaa todobaadkan ku soo booqday magaalada Hargeysa waxaana uu kala hadlay sida la sheegay arrimahaasi fulitaankooda iyo dardargelinta go'aankii laysla gaaray ee ay ku heshiiyeen xisbiyada iyo xukuumadda Soomaaliland si kastaba ha noqotee madaxweynaha Soomaaliland ayaa loo dhig taagayaa shacabka iyo xisbiyaduba tallaabada uu arrintani ka qaadi doono falaqeeyayaasha siyaasadda iyo dadka arrintaasi isha ku haya ayaa waxa ay sheegayaan in uu madaxweynuhu fulin doono oo aanu hayn dariiq kale iyo jid kale oo uu arrintaasi uga gudbo amase ku bedelo xisbiga talada dalka haya ee kulmiye ayaa arrintaasi aan ka hadlin tallaabada ay ka qaadi doonaan hase yeeshee toddobaadada soo socda ayaa laga sugayaa go'aan aan baqaadayaa heshiiskaasi oo dhammaystiran.